galashayda markii ugu horeysay aan markab karo waay Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mar kale video kala cusub isku soo noqdanaysan maanta waxaan joogaa saa u jeedin waa dikada boosaaso dikada boosaaso aad iyo joogaa marka waxaan rabaa inaan ka diyaariyo video aad iyo aad qurux badan xoga codkeedu in soo gaaro waa iska raali ahaada waxaan rabaa video aad qurux badan inaan dikada ku doon insha Allah saa u jeedin ba wakaas aan marka ku mujeedo waxbar ma iyo waxba ku socdo marka waka isla socdoonaysa waa kara hadda badar badar waxba la soo dejinaya badar miya عندنا مية حبيتانا ما قال ويش كواتنا حمل ستة جماعة عقاوة صورة قاقي وقتين وغيريا وحاوة قبل كادو نعرو مركو حربة درون تدينا كعصدو وفيدال قرح بذن كرع كدو هالكاس انا وجي دين ما قان كر حولا الرربة مفاتين وحال سار ربا مركب كا مركو حاوة مطاري عضي وحبان برواقو اسكرالي هذا وكاسات دي قد ايه قرح بذن تاي مفاتين ان شاء الله هذا تنتلافكو وحاوكو اركيسين mar dhow waxaan jeclaalay inaan ku arteen daroonta saxyuur ninkaan yarkaa daayir gacan kala kulmay ee digada yuur sax magaca kor dhow waxa magaca ee meeshay magacid boosaaso digada boosaaso waxa ka soo doonta shaqo ciyaar shaqo ciyaar marka marka shaqo iska diba ciyaar rabta sooma hadda la taxawada meel iska nisin iska la saxayna kala sax kala magaca عبد الله تقدر بوصل ساتشك تا سما اي مركم حالا سحبت ميشا كنت حالا علي لو انا حشوت بدي انك سمعتين مركم حواي ان شاء الله قراح الكاس يصير معان اللي بين معان وعربه ودروني انا كدوم فاتين قدينا وتاسا مركا كيف كل سنه عرحرين لا لا ما شي كيكرو حواي تليفون وكارت ان شاء الله مقالكم دمستران haddana waxaan rajaynayaa inaan daruntida kacso intaas gobolka uu soo dhicin insha Allah fiidiyo waxaan rabaa high quality inaan soo saaro maraakiibta kuwaasa aad u tiro badan yihiin waxa way shaqeynayaan qoraal xaggaas u sii dhaceysa tikada tikada aad weyn oo casri ah waa ma fahanteen marka insha Allah waxaan rabaa inaan si qurux badan u duubto muuqaalka ugu shinaa tikada boosaaso waa kana ila daawada bini aadmi daayo shimbiraha ku baaqo markaan waxaan digada boosaaso kula kulmay niman ajaanib ah waxaan kula kulmay digada boosaaso digada welcome to my youtube channel can I ask you a question india waa ragga kula kulmay digada boosaaso insha Allah anoo hadda daruntii la isku taa waxaan arkay ragga markaa waxaan ku dhahay la yaab ayuu noqotay ismaane digada boosaaso dad ajaanib ah ku arkay laakiin wallahi waxba laga ma qaban karo ama santi sadiq abdullahi abdullah My name is Kenan, I'm a YouTuber. This video I will post to you. I will see you. Thank you. Thank you. Bini admi dayo, shimbira ha ku baqo, badi wa hayralan. Ma bosa sad katimit. Ma bosa sad katimit. Na bitter bela katimit. Hai TikTok wa YouTube wa hadiya. Arkana wa duwai, wana dami dosti video shid qorofta balan. Magana dikida, wana ila dawa tansiwa kare. markaana waxaan rabaa inaan meesha aan ku arkay geel aad u tiro badan xoolo aad iyo aad u tiro badan oo meesha laga dhoofi rabo oo ku wada xeela xoolo cusub ku jiraan geeli arig arig dhinacaas ku soo aragnay laakiin ma duubin waxaan ku duubay daroonta geelan waa kan aad u tiro badan waxa waa adiga meeqo dhinyas leedahay wallahi lambo boqol waana boqol waa ka badan inta geeska waa boqol ay kun waa gaaras lay karaa boqol marka dhinacaas digida qaybta dhismay waxaaba ka socdo dhinacaas rabo inaan sii socdaan tagno markana soo tash
markaan waxaan soo gaarnay markab aad iyo aad u baaxadoon oo hadii la raro, marka waxaan ka codsanay intaan alaarar kala saaray inaan korno, marka waa koraynaa soo socdo. Markab nolosheeda markii iigu horreysa aa markab karo waay, wallaahi bilaah bisinko coos iyo waxaas maxaa meesha. markaan waxaan soo kornay qaybta kore ee markabka soo jeedin, waxaa naga dambeeya xeebtii ilaa iyo badii, waxaas naga dambeeya aad u shidan tahay. Xaggaasna waxaa youtube-ka ku duwanay dooran una leh bas baraha saaxiibkii Lusey, waxaa meesha isku aragnay galabta anoo asnasley video ka sameeya dikada yaasasa video ka sameeya. Marka waxaa waaye dhinacaas aad u qurux badan tahay, waxaa waaye xeebta fiyo qurux badan ay leedahay. Daroon waan kaga qabtay, sidoo kale taleefon waan kugu qabanaa, lagama sheekeen kari ilaa dhinacaan usoo soco. Korkeeda waxaa waaye aad u ballaaran tahay. Xaggaas shay wax saas nagama xigaan umalaha, meeshaan greeni waxbaa ku sawiran, dhinacaa hoos intaa u dhacday halkaas doomo iyo waxbaa ku xirxiran iyo maraakiib. Markabkan qaybtiisa kale aad u shidan tahay. Marka waxaa waaye insha allah haddana waan sii degaynaa gobolkan u dhaca kana. Waxaan imaanay qaybta daa idiin sheegin oo lahayn tikita qaybta dhismaha ku socota waaye soo jeedi billaa waxaa waaye 150 ilaa dhinacaas waaye. Hadda qaybtan waxaa waaye qaybta markabka ku xiran yahay, markabka qaybta wixii ka bilaa. Marka waxaa waaye dhismaha ku socdo ilaa xagga waaye. Marka waxaa waaye soo jeedinba dhismaha u jeedan insha allah halkaan rabno inaan ka laabano. Tikita billaa waa kasoo galnay ilaa dhammaad fahanteen saas oo soo dhex maray. Markabka hadda waa saddex galnay, waa soo dhammaanay kadib dhinacaana soo imaanay. Ugu dambeyd waxaan rabnaa inaan iskasoo gubagabeyno oo aan ka yaacno meesha fahanteen gobolkan nagu dhacay. Maqribkiina salaadii maqrib nooneysaa. Hadaad video ku raaxaysateen waxaa idin leeyahay like subscribe, subscribe-ka hadaad reebteena aad u mahadsantid. Kuwa reebin hadda subscribe-a, ma mahadsantid. Videoga waxaan kagtegaa sidaan iyo ammaano Allah.